ardayda wax ka barata jaamacadda Golis farciida magaalada Laascaano ee xarun goboleedka Sool ayaa sameystay urur ay ku midaysan yihiin ardayda jaamacaddani. Ururka oo dhawaan looga dhawaaqay xarunta jaamacadda Golis farciida Laascaano ayaa waxa ay ka kooban yihiin dhammaan ardayda wax ka barata kulliyadaha kala duwan ee jaamacaddani ka kooban tahay. Wareelkaasi waxa ka hadlay gudoomiyaha cusub ee loo doortay ururka ardayda jaamacaddani Cabdiraxmaan Jaamac Saalax, isagoona markaasi ka warbixiyay hawlaha ay u qaban doonaan bulshada gobolka Sool. Waxaan nahay midowga jaamacadda Ardayda Golis University farciida Laascaano. Baahiyaha nagu kalifay inaan aasaasno urur waxa weeye baahiyo badan oo ka jira gobolka, sida waxay u baahan yihiin waxbarashada. Waxbarashadaasoo dhalinyaradii aanay uga soo jeedin oo waa u baahan yihiin lagu wacyigeliyo, in loo sameeyo qaarkood waxbarasho free aan u sameyno. Waxaan halkan hambalyo uga diraya midowga ardayda jaamacadda Golis oo lagu dhawaaqay 20kii bishan September. Waxyaabaha markaa baahiyaha loogu dhawaaqay waxay ahayd in ay markaa ka saaraan jahliga gobolka Sool iyo isku xirka markaa jaamacadaha, high schoolada iyo meelo farbadan markaa ay ka jirto markaa baahiya aqooneed. Dhinaca kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Fadxi Faarax Diiriye oo iyaduna markaasi ballan qaaday in ay u furi doonaan xarumo markaasi ay ardayda dugsiyada sare ay wax ku bartaan. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa gudoomiyihii hore ee jaamacadda Ismaaciil Askar. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gudoomiyaha iyagoon cusub ee ku dhawaaqay in urur arday la sameeyo ardaydu ku midowday gudoomiye Maxamed Jaamac Sahal. waxaan leeyahay maxamed jaamac sahal ilaa ayaa kaa jaasamariyo dadaalkaad ugu jirto gobolkaaga iyo dadkaaga. aada baan ugu faraxsanaa in union loo sameeyo ardayda Golis, annagoo focuska saari doona insha allah jahliga, qabyaalada, musuqmaasuqa. ururkayguna ahaa muhiimadda loo sameeyey sidaa, annagoo wacyigelin ka samayn doona sekondariyada, primariyada. haddii aanu insha allah intaasii socono aan samayn doono brifad si friya aanu ugu dhigno ardayda naga hooseysa ayaa ah sekondariyada iyo primariyada aanu ku kaabi doono. insha allah waxaan doonaynaa inaanu dadaal badan ka sameyno jaamacadda iyo weliba guud ahaan gobolka Sool inaanu aada u wacyigelino dadka naga aqoonta hooseeya. waxaan kaloo dhiirigelinaynaa ardayda kasoo baastay sekondariyada ee usoo baastaysa jaamacadda iyaga oo ayna juuskooda ku dooran karin faculty ee ay saaxiibkood dhahayaan saaxiib faculty-gan aad gashay baan doonayaa inaan ana galo. marka anagu waxay ku fiicnaayeen ama IT ama artist ama science aanu rabno inaanu micnihii ku dhiirigelino faculty-ga ay dooranayaan. waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa gudoomiyahayaga Maxamed Jaamac Sahal. urur dhawaan lagaga dhawaaqay magaalada Laascaano gaar ahaan xarunta jaamacadda Golis, urur markaasi tayayn doona mideyna doona ardayada dugsiyada sare, ayaa waxa ay maanta jaamacadda Golis ay ku soo bandhigeen waxqabadkooda koowaad, iyagoona markaasi sheegay inay ururin doonaan dhammaan ardayda dugsiyada sare, iyadoo markaasi lagu xiri doono jaamacaddan. geesta kalena waxay markaasi ardaydu ay ballan qaadeen inay ardayda dugsiyada sare wax ka barataa ay markaasi u siin doonaan fursado ay aqoontooda kor ugu qaadayaan. Sifiriya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ee Sumnews, Laascaano.